بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ داود الملك استودني العالم كيدا في دبها نقد عوان إنسان واحد كسر دواتان ورئيس جارا ونلي يلان دوانا قدوميها أورك شرع مال مختار يوسف محمد أو آه قدوميها أورك شرع مال أو آه أورو الآن دولي أهين إسلام كان السما فلا أحمر كورا إيو قلاد داود يالين سودا وقدوميها سودا بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وغرين أبن كما هو علمي مرلباتك أبن دوا ورون دوا أما صن إن أنت نكوك وشرنا ورئيس جا وحن قدوميها ودين دونا إن أورك شرع ماله في هاي وحيا له وقبتوا يا وحش قدوا ده إن أيام ورئيس جا نكوي دين دونا مركز دعوة ده وحن كل النهاي أن نقف وقان نقول حنا وحن نجلس عتان تلفيشك عالم جاي تيان وحن نجلس عسين دون تاتوا الله وطلع قال هذا نقول نفس عبد الله هذا حاجة مختار صن هذا مختار مركز جوار سوا حد وربحنا جس ساعة إن أورك شرع مال دتك مركز شرع مال دتك أنت أقول يعني كم ka saw eegan waxba ka dhahan karaan bal markii hore sharci maalo in warbixin yar kooban naga sii way walaalad dad maasanta goreen ururka sharci maalo uu waan doonahay lana aasaasay 2017 ka waxaan laga aasaasay isla magaaladan oo ka diwaan gashay yahay wasaaradda qorsheynta oo ka shaqeeya shaqooyin badan oo qabta bulshada koo waxa ka ah inuu kaalmo sharci ama lacag laan ama bilaash uu siiyo bulshada danyarta aan karin إن المحكمة ذاك جهر دوذان ما يقبضان إن قرينه ومثله دعوتها كله هي المحكمة ذا إن أنت لو كلا وحور بحي خاصة ما إلى عالين يتوجل يو كيدن بوكس مية تعديل كدعاء إن دمانش مريض سمعنا جودهان قارهانا إن عاصمة أما إن كوال كمريد شح إن هؤلاء بلارونا كلا وقبتا محكمة ذا إن وربحنا يباغي كسو صارو damaan wixii qaladaad sharciye ku dhaqanka sharciiga ee jamhuuriyadda Soomaaliya gudaheeda ama muxuu ahaayay gobolada khaasatan lixda gobol ee waaweyn ee jamhuuriyadda Soomaaliya in ilaahaasa ugu muhiimsan inta qabto ama shaqooyinka qabto ururka sharci maal ururkan la aasaasay balse markii aad aasaasteen ujeedadii ugu weynayd ee ku kalifteen aad aasaasto maxay noqonaysaa in walaalow ka waxaan aasaasnay taariikhda markii ahayd 2016 ujeedooyinkii uu weynaa loo aasaasay waxa ka mid ahaa in bulshadeenu inta badan waxay u baahan tahay cid ka caawisa dhinaca sharciga haddii la talin tahay iyo haddii ay kaalmo sharci inta badan tahay lacag laan laga siiyo in maxkamadaha dacwadaha uga socda in markii aan aragno baahiyahaas gaar ah aanu qiimeynay anaga iyo oo ah dhalinyaro fara badan oo sharci yaqaana waxa nin muhiim noqotay ama anoo muxuu ahaayay aanu isla qaadanay inaanu aasaasno ururka oo ah xilliga lagama maarmaan weliba kaaga danata in waqtiga la joogta xaadirkan bulshadeenu aad uguma dhaqanta sharciga waxaanu jecel nahay inaanu waa higsigeyo inuu yahay inaanu helno bulsho ku dhaqanta sharciga kala dambeysa oo mid walba qof walba wixii xuquuq u gaar ah uu leeyahay uu helo wixii waajibaad uu saaranayo muxuu ahaa dastuurka iyo sharci shuruudaha kale ee ku waajibinayaana inuu sida ugu fogeyn in waxaad noo sheegtaa bal in saxibmood dad ka kooban tihiin in balse xubnahaasi ma bilaa lagu qoraa ma maxay toolay siday u shaqeeyaan iyo waxaayan xubnaha maxay toolay iyaga ka mamnuuca iyo waxaa lagu ogol yahay in ururka masaga laftarkiisu ku dhaqmo bal iyaga noo sheeg horta walaal ururku wuxuu ka kooban yahay imika waqti xaadirkan 12 xubnood 12 ka xubnood dhammaantood waa mutadawac ama waxa loo yaqaano volunteer weeye si mutadawacnimaad ay u shaqeeyaan in 12 qof ay hawlgalaan dhammaan gobollada Soomaaliland mar marka qaar waa loo diraa oo in jamhuuriyadda muxuu ahaayay gobolkan Mareed Sheekh laftigiisa in badan way ka shaqeeyaan oo xogaha ka soo ururiya ama doono maalin walba si dheeri u shaqeeya imika waxa ugu muhiimsan shaqooyinka wiigagii ugu dambeysay ku gaba jiray dhalinyaro ka yar da'dii loogu talagalay in xabsiga lagu geeyo ama lagu xiro ayuu ka hawlgalayay si waxaan kaga jirnaa bishii koowaad in kaga jirnaa sanadkii hore tagay 2017 maxaa guulaad ku taantaan la oran karaa wad qabateen sanadkii tagay 2017 guulaha ugu waaweyn aan qabsoonay inkastoo aan wax activity ama dhaqdhaqaaq ka sameyn in ururka dibadiisa waxyaabihii ugu waaweynaa oo qabsamay waxa ka mid ahaa annagoo xagga hoose ururka beesahan ka dhisnay xafiiska loo sameeyay in la doortay shirweynihii la qabtay waxyaabaha soo muhiimsan laakiin sanadkan 2018 imika bilowga isaga waxyaabo badan oo doonayna inaan bulshada wixii aan u qaban karno annagu khaas ahaan
aanu qabanno ayaa noo qorsheysan. Waxaa ka mid ah inaanu soo saarno bil walba xaaladda ku dhaqanka sharciga ee waddanku sida ay tahay. Muddooyinkii u dambeysay waxaa jiray in 100 dhalinyara oo ay xidhay maxay toolay dowladdu xidhay oo aad u doodayseen iyaga ku laftarkooda, balma waalidiintooda xiriir ma la samaysaan? Todobadii cisho ugu dambeysay imika hawshaasaan ku guda jirnay ilaa iyo 30 qoys waan la soo kulannay, waxaana laga soo diyaariyey warbixin rasmiya, riboot baana laga soo qoray oo ribootka baa imika lawado laisku habaynayaa. Xukuumadda hadda jirta ay tiriin maxay tahay warbaahinta madaxa bannaan uga xoga kama heli karaan dowladda iyo laamaha ammaanka, idinku ma ka hadasheen ururka sharci maal ahaan arintaas? Arrinkaasi labadii cisho u dambeeyey buu soo baxay. Arrinkaasi waa mid aan dastuurka iyo xeerarka heerka saxaafadda gaar ahaan intaba ka soo horjeeda qodobka 20-aad farqada 4-aad ayaa sheegaysa, si cad u sheegaysa in ay warbaahinta madaxa bannaani ay xaq u leedahay inay hesho xog muhiima weliba la siiyo markay doontana ay dooran karto, iyadoo lagu siinayo qaab kastay tahay qoraal hadday tahay, hadday muuqaal tahay, hadday maqal tahay. Intaba sidoo kale xeerka saxaafaddu sidaas lagbusagan ugu bannaynayaa. Waxaan u aragnaa annagu ka urur ahaan arrinkaasi inuu yahay mid ka soo horjeeda dastuurka iyo xeerka saxaafadda labadaba. Intaad shaqaynayseen ma jirtaa wax caqabado idinka hortimi? Kolley caqabaduhu way iska badayeen marka waddankeena la joogo. Bulshada ka mid ah caqabadaha koowaad dadka ishagi dhiirigelin la siin lahaa, iyadoo laftigeedu ku bilowdaba inay niyad jabiso ama dhiirigelin la-aan kala kulanto. Adoo fursada ka faa'iidaysanaya, halkan maxaad u marinaysaa bulshadaad u shaqaysaan? Bulshada halkan waxaan doonnaa inaan uga faa'iidaystaano waqtigeygan iyo waqtigan muhiimka iyada wareysiga aadna siiseen. Waxaan u marinaynaa inay bulshadu noqoto bulsho ku dhaqanta sharciga, inay bulshadu noqoto bulsho u hoggaansan sharciga, inay bulshadu noqoto bulsho u wacyigashan xuquuqda ay leedahay iyo waajibaadka saaran labadaba, in ay bulshadu noqoto bulsho soo jeeda oo midkeeda jilicsan caawisa, midkeeda horumarayna dhiirigelisa, ka waxqabad cusub la yimaado. Cabdillaahiyah iyo Maxamed Jamaal Umar, intaan ku kulmi doono mar kale hawada, waxaan duulaynaa ismaqla ridan waxaysa leh. Amaan Allah.